gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane aadan xaaji cali axmed oo ay weheliyaan la taliyaha maxkamadda sare dayib moxamed nuur danjiraha somaliland u qaabilsan waddanka maraykanka ambassador bashiir good iyo naasir maxamed cali agaasimaha macadka barashada nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee jaamacadda hargeysa ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo kaaliyii hore ee xogeeyaha amuuraha dibadda ee waddanka maraykanka u qaabilsan afrika oo ay weheliyaan danjirayaal iyo weliba ergigii hore ee maraykanka u qaabilsan dalalka galbeedka qaaradda afrika taliyihii hore ee ciidamada waddanka maraykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda Heritage Foundation ugu horeyna gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waftigaasi soo dhaweeyey waxaana ugu xog waramay kaalinta hay-adda garsoorku ay kaga jirto dhismaha qaranka iyo dadaalada dib u habaynta ee muddooyinka u dambeeyey ka tiskaaday kuwaasoo ay ka mid yihiin kor u qaadidda tayada aqooniyad ee bahda garsoorka fidinta cadaaladda iyo adeega sharci kuwaasoo door weyn ku leh maxkamadaha guurguura sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu uga waramay doorka hogaaminta dhallinyarada ee maxkamadaha dalka waxaana uu xusay in sanadkii lasoo dhaafiyey oo keliya ay maxkamadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka garnaqeen 22,509 dacwadood oo si hufan u soo dhammaaday waftiga ka socday dalka Mareykanka ayaa geesooda uga mahad celiyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland soo dhaweynta diiran ee uu sameeyey waxaanay ku xog wareysteen qaab dhismeedka iyo hannaanka hay-adaha garsoorku u shaqeeyo waxaanay gudoomiyaha uu sharaxaad ka siiyey dhismaha maxkamadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare iyo dhammaanba haykalka guud ee garsoorka dalka waxaana uga xog waramay madax bannaanida garsoorka iyo doorka shariifka ah ee ay kaga jiraan geedi socodka qaranka iyo firfircoonida baaxadda leh ee hay-adda garsoorka maxamed cabdi qalinle xafiiska warqabadka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed